kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawataa ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xiliyadan oo kale boggeena iyo youtubeka aad ka daawataan barnaamijkeenna xiise gaar ah ayuu daawad ayaa leeyahay waxaan ku bilaabi doonaa oo war xasaasi ah shirkii baydhabo miyuu fashilmay fasirka ay kala qabaan saddexda dhinac oo isugu tagay iyo laba dhinac oo wada siran ayaan daawada kula wadaagi doonaa waa warbixin xasaasi ah maadaama madaxweynaha dalka uu dib ugu soo laabtay muqdisho daawadayaal warbixintaas ayaan ku bilaabi doonaa kadibna wararkeena kale ayaan hawadeediinsoo marin doonaa inala soco fadlan horaanta ilaaiyo dhammaadka aan ku horeeyo warbixinteenna toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada baydhabo ee koonfur galbeed ayay joogeen madaxda ugu sareysa dowlada federaalk soomaaliya iyo maamulkaasi waxayna ka dahfureen shirkadib oo heshiisiyinta siyaasiyiinta maamulka uu horey u iclaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka oo fulinayo amarka madaxweynaha soomaaliya maalmahaasi ka sakow ku-foogganaanta siyaasadda ee baydhaba haddana soomaaliya oo xukunkeedu yahay madax ka nool madaxweynaha ayaa ku seegay arrimo muhiim ah isagaoo guddoomiyaha golahana horay ugu waday baydhaba argagixisada dhankooda waxay qorsheenayeen weeraro bahalnimo ay kaga hortegayaan duulaanka ciidanka qaranka madaxweyne xasan ayaa dib ugu laabtay muqdisho xilli aan jawaab loo haynayn yani su-aalo muhiim ah oo ku wajahan hannaanka geedi socodka dalka da soomai, hasan, da gaar ahaan siyaasadda koonfur galbeed maxaa haddaba u qabsoomay madaxweyne xasan maadaama dib uu ugu soo laabtay muqdisho toddoba iyo tobankii bishan ayaa baydhabo laga daafuray shirka dib u heshiisiinta kasakoo in laga jeediyey khudbado taabanaya marxalada guud iyo midda gaarka ee koonfur galbeed badankoodna ahaan doono ahaa dulmar siyaasadeed haddana lama soo bandhigin ajendayaal dib u heshiisiin iyo kulan kale oo bulshada dhan oo dhan ay daawatay marka laga reebo kulamo gaargaar ah oo siyaasadeed oo darafyo dhexmaray kuwaas oo iyagana aan natiijo laga gaarin madaxweyne xasan oo lafta gareen laba qodob ka meelmarsaday kooxda villa soomaaliya ayaa ku faanay inay ku guulaysteen laba qodob oo ay ka heleen dhanka madaxweyne lafta gareen ko in xabsiyada baydhabo la da laga sii daayo maxaabiis u badnaa askar lasoo xiray iyaga oo dagaalamaya sidoo kale dadkii ku dhintay dagaalo dhacayna laga wada hadlo laba in siyaasiyiinta madaxweynuhu geeyey magaalada ae horay karan. Karan u sheegay in looga xannibay arimo siyaasadeed darteed ay magaalada joogi karaan tegi karaanna guryahooda oo ku yaala bartamaha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada villa soomaaliya ayaa ku faantay labadaas inuu madaxweynaha qabtay waa in lasoo fasaxay ciidankii dagaalka ka qayb galay oo madaxweyne lafta galeen uu xirxiray iyo in xubnihii mucaaradka ay horay loogu diiday inay baydhabo tagaan in maanta ay baydhabo joogaan guryahoodana weliba ay tegi karaan haddaba afar su-aalood oo aan jawaab loo haynin kadib madaxweyne xasan safarkiisa baydhabo afartaasi su-aal waa maxay shirka dib u heshiisiinta ee baydhabo goorma ayaa so lasoo xirayaa maxaa looga heshiiyey qodobka mudaxileedka oo kalifay gacanka hadalkii dhacay saddex maxaa laga go'aansaday maleeshiyaadka hubaysan ee magaalada wada jooga haddana la isku ballamiyey afar yaa siran ugu dambeyn isweydiimahan aragtiyo ku wajahan ayaan ka helnay saddexda dhinac ee ku loolamaya koonfur galbeed gaar ahaana kooxda iskuraranta ee madaxweyne xasan dhanka lafta gareen iyo siyaasiyiinta koonfur galbeed ee doonaya in doorasho la qabto aragtida taalavilla baydhaba qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne lafta garan ayaa leh waxaa la go'aamiyey in la ixtiraamo dastuurka iyo go'aamada baarlamaanka koonfur galbeed doodaas oo ka dhigan in madaxweyne xasan uu ogolaaday muddo kororsi ay ka cabanayeen mucaaradka markaasi muqdisho lagu aasaasay laba aragtida mucaaradka waxa ay naawilayaan ama sugayaan weli in madaxweyne xasan uu kusoo laabto baydhaba shaaciyana jadwalka doorashada iyo goorta la qabanayo maalinka tartanka ah inkasta oo dhanka laftagareen kuuxdiisan ay aaminsan yihiin in, in madaxweyne xasan uu ogolaaday in sirkawin mrkaasi in halka sano loogu kordhiyo laftagareen taasoo micnaheedu tahay in mucaaradkana ay sugayaan in madaxweynaha uu dib ugu soo laabto baydhaba si uu u jiheeyo madaxweyne laftagareen ee kuuxdiisan ay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu ogolaaday muddo kordhinta laba warkaas ka sokeeya ma hayaan sida ay tabinayaan saddex kooxda madaxweyne xasan sheekh ayaa leh wuxuu u baxay afar arrimood ka shaqayntood oo hadda uu ka shaqaynayo kow si uu ugu tabaabushaysto ama ugu diyaargaroobo doorashada baydhaba laba wakhtigii doorashada uu ku qaban lahaa magaaladan saddex dhaqaalihii lagu soo saari lahaa cidda la rabo iyo afar soo diyaarinta musharaxa villa soomaaliya ee kursiga koonfur galbeed u dooneyso jid kale madaxweynuhu marka uu ka jawaabo afartaas arin ee aan soo sheegnay waxaa soo baxaysaa in labada daraf ee baydhabo ay siran yihiin shirka dib u heshiisiintana qolo kasta ay dhankeeda ula weecatay ugu dambeynta tallaabaqaadka dhacdooyinka iyo farsamada madaxweyne xasan ee baydhaba ayaa bannaanka keenaysaa falsafada ay huban tahay hal hayska kooxda madaxweynaha ee soomaali heshiis ah waa hagaag waa warbixin aada u kulul run ahaantii laga sugi doono madaxweynaha waa laba kooxood oo ku sugan baydhabo oo kala siran si kale markaan u dhigna midba uu haysto go-aan gaar ah iyo fikir gaar ah kooxda mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynaha ayaan sugaynaa maadaama uu arrimo shaqo dib ugu laabtay muqdisho isaga ayaa jiheyn doonaa kuna dhawaaqi doonaa in shirka lasoo xiray doorasho la aadayo ama inaan doorasho la aadayn kooxda lafta gareenna waxay aaminsan tahay in doorashada loo ogolaaday laftagareen inuu dhammaysto hal sano labada dhinacba weli go-aan rasmi ah lama hayo inkasta oo madaxweyne xasan sheekh su-aalo badan uu isaga u baahan yahay inuu furfuro ama uu ka jawaabo maadaama uu yahay odaygii ugu weynaa ee markaasi doorashada ama arrimahan baydhabo xalinayay oo isagaba u yahay qofkii furay shirkan haddii uu soo wakiilan lahaa gudoomiyaha baarlamaank oo keliya waxay markaas noqon lahayd arin kale iyo fikir kale laakiin maadaama isagaba uu furay waa ninka isagana hadana laga sugayo in uu jawaabo ka bixiyo su-aalaha iminka daawade aan idin hordhigay wgaag barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaalada wadanka aad la socotaan melkastoo aad joogtaana xilli wanaagsan ayn idin leenahay baydhabo waxyaabaha kasoo kordha warbixinada iyo wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa markana warbixinadeena kale ayaan daawadayaal eegaya oo ku aadan weerarkii lagu qaaday xaruntiixaruntii golaha aada xaruntii looga arminayay gobolka banaadir iyo gudoomiye madaale oo iminka warar hor leh shaac kadhigay gudoomiyaa golaha waa gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay asaaraha ka dhashay weerarkii ay shabaab ku qaadee xarunta maamulka gobolka banaadir gudoomiyaha golahabawaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada soomaaliya ee muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaali oo si deg deg ah dalka dib ugu soo laabtay kadib weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka banaadir ayaa booqday qaar ka mida xisbitaalada magaalada muqdisho o ay ku jiraan dhaawacyada shacabka ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii shabaab ay ku qaadeen aqalka dowlada hoose ee xamar sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir sidoo kale gudoomiyaha maamulka banaadir ayaa aqalka dowladda hoose ee xamar kulankula qaatay gudoonka sare ee maamulka gobolka banaadir gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir iyo qaar ka mid a agaasimayaasha maamulka gudoomiyaha oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi isagoo caafimaad u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay sidoo kaleetana u hambaliyey ciidanka amniga dowladda ee soo afjaray weerarkii shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay in weerarkii ay kooxda shabaab ku qaaday xarunta maamulka gobolka banaadir in ay ku dhinteen lix ruux oouu ka mid ahaa agaasimihii naafada gobolka banaadir iyo askar ka tirsan ciidanka ammaanka oo ku howlanaaso afjarida weerarkaasi gudoomiyaha wuxuu sheegay in weerarka uusan u dhicin sidii ay filayeen shabaab iyadoo ay sii kordhayaan qaraxyada magaalada muqdisho ayaa waxaa osoo baxayaa saddex arin oo loo sugi la-yahay amniga muqdisho iyada oo hay-adda niisa ay bedeshay qorshihii hore ee sugidda amniga caasimadda in badan waxaa la arkaa in magaalada muqdisho oo aha caasimada soomaaliya islamarkaana ay dowladda ku shaqeyso ay noqotay goobta ay shabaab ka geystaan weerarada ugu badan ee argagixiso ee shacabka iyo mas-uuliyiinta lagu waxyeelayo su-aasha ugu weyn ayaa ahyaa fududaya weerarada argagixiso ee laga fuliyo caasimada muqdisho jawaabta laga bixiyo ayaana wax kasta lagu qiimeyn karaa qaraxyada ismiidaaminta ah ee lagu beegsado xarumaha ganacsi iyo xafiisyada dowladda waxay muddo sanado ah soo ahaayeen kuwa joogto u dhaca dhowrkii bil ama dhowrkii sanaba mar kooxda shabaab ayaa uga jeedaa weeraradan in ay muujiyaan inay yihiin kuwa weli nool oo dagaalka ay wajahayaan aysan isku dhiibin balse waxa ugu weyn ayaa ahaa maxaa cashar ah oo laga baran kara weeraradii hore ay ugu soo qaadeen shabaab xarumo dowladeed iyo kuwa ganacsi oo ku yaala magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xarunta maamulka gobolka banaadir oo ahayd goobtii ugu dambeysay oo ay qarax iyo weerar toos alala beegsado ayey muddo afar saacadood ahka dagaalamayeen naftood haligayaal katirsan kooxda shabaab oo gaaraya ilaa lix xubnood iyada oo mid ka mid ah lixdaasii xubnood oo isku qarxiyay gudaha xarunta maamulka gobolka banaadir halka kuwa kale ay ka dagaalameen gudaha xarunta ilaa laga dilay dhoor arrimood ayaa loo sababeynayaa amni darada muqdisho ee caasimadda soomaaliya saddex caqabadood ayaa la aaminsan yahay in amniga caasimada laga sugi la-yahay inta laga xalinayana aanay muqdisho noqon doonin magaalo nabdoon oo qaraxyada ka caagan muqdisho baraha koontaroolada ciidanka fadhiya ma ahan kuwa wadaniyiin ah oo dalkooda daacad u ah islamarkaana ka dhabeynaya dhaarta ay mareen ee ah inay difaacaan dalkooda ayna ka shaqeeyaan nabadda soomaaliya iyo xasiloonideeda taasi bedelkeeda ciidanka kontaroollada jooga ayaa dhacda mararka qaar in laaluush lasiiyo in laaluush la siiyo oo ay sidaasi ku gudbiyaan gaadiidka qaraxyada sida walow al-shabaab la sheegay in farsamooyin kale ay isticmaalaan mararka qaar si ay gaadiidka qaraxyada ah u gudbiyaan saraakiil iyo xubno kale oo hay-adaha dowladda ku jira oo shabaab u fududeeya weerarada meelaha ay bartilmaameedka ka dhiganayaan waxaana la aaminsan yahay in isku milanka hay-adaha dowladda iyo shabaab uu yahay وقضب كله وين او قيبه كاه ان كوحل ايسي ودق رحيدي ايكا شباب او سردون اهان كحق بدن سردون كا سوماليا نيزا اي دولة دو اي مشو تاسي او كينتي ان ايسي فضد او هيلان حقها اي حبناها اي برتلمامي سانيان او اي سداسي كوقاذان ويرركا شباب ايالا شيء ان دغالكو دا او دان او كل سن هي اوود سردون اسلام اركانا اي كوحل داستين مقدشو او اي أو si weyn oga soo warama xarumaha dowladda goobaha ay mas-uuliyiinta ka howlgalaan hodheelada iyo barkasta oo shabaab ay weerar la maagan yihiin waana tan midda ugu weyn ee shabaab u fududeysa in ay si dhib yar ku gaaraan xarumaha dowladda ay weerarka ku yihiin oo ay ugu dambeysay xarunta maamulka gobolka banaadir waxaa sidoo kale la sheegay in shabaab oo hodheelada ay ku leeyihiin dad ku sugan oo ku daa'ima ama deganaada hodheelka ay weerarayaan si ay hadhow qeyb uga noqdaan weerarka